naagta xinta oo sharmuutada oo dhillada oo daar cali soo caanayso waxaa u sheegaa dhillada xinta daar cali soo kuma rabo ha ku riyaa inaan ku irino dayax dalnuurshe na dayax dalnuurshe adoo kula qiimeysan geedka runka lugaha baastada leh oo abloolaha eeye oo dameerka kiliito ma fahantay daar cali soo ma gaaro meeluu istaagan habeen ma istaagi karo daar cali soo afkaada ka bixi dhillayhay oo liido ka tumato oo garaashka booro garaame ah ma fahanta dhilo afkaada ka bixi daar caliso sharmuuta iyo wasqaamada ah oolida laiskaga kaa bedelaa noocaado kale waa la yaqaanaa warino daar xaysada daaxta nuushaa raali dilnaan maaya afkaada edab uyeel dhilayhe daar caliso ma gaartid abaanaha mana gaari doontid ku tasho sharmuutaye shuubada eh anaa ku caana daar ciso naagaa lama caytamo anaa ku caana caabanaa walaashiis eh adaa dadayaxdan muso walaalkaay hajriirk ninkaa nin habar gidiraa anaa walaashiis eh ku tasha aabbaa